halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada war iyo walaal idinkaynu arreeda waxa ugu dooroon ruushka oo lagu hayo hololobin iyo qorisiib eelka xamar oo ay ka taagan tahay faras oo ka caaga iyo kudmadaada isla suq isu soo baxda qaawati qaana oo hargeysa ka bilaabmay dhaawaca iyo dabadhiig leh oo la iskala tigay mid ka mid ah tiirarkii jabhadii aasena oo godgalay xukuumadda maraweynta sacuudiga oo ka fiidkacaysa dalka yeman dowladaha isbain iyo aljeeriya oo laysaga carro qaaday iyo xukuumadda moskow oo tacabka ka buuxsatay wixii tacabkii afu soo gaay gugan wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen wararka ka soo baxaya dalka Ukraine gaar ahaan ciidamada Ruushka ee qabsaday qaar ka mid ah gobollada dalkaasi ayaa waxay cadeeyeen in tiraba 3 goor la soo weeraray u qaybsanaha ama ninka abaanka uga ah ee ay u magacaabeen gobolka Donetsk ayaa sheegay in ilaa bishii la soo dhaafay iyo iminka inta u dhaxaysa la soo hororay ama la soo weeraray ninka Ruushku magacaabay inuu si ku meel gaar ahana u sii maamulo gobolladan inta dagaalku uu dhan u dhacayo oo ka mid ah generaalada ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa sheegay laba goor la soo weeraray bishii May la soo dhaafay isla markaana uu ku baxsaday faraci dileh lana geliyay qiire qiire ta saddexaadna la weeraray maanta oo bisha June ay tahay 9 waxay sheegeen in mar isagoo gurigiisa jooga la weeraray ama la miray isla markaana askartii gaarka ka ahayd gurigiisa qaar ka mid ah dhigta dhiig loo daray wuxuu sheegay in markii labaad bishii May dhamaadkeedina isagoo dariiq maraya la weeraray oo dadkii soo weeraray qaar ka mid ah ay goobta ku dhinteen wuxuu sheegay in maanta oo ay ugu dambeysay lagu weeraray isagoo la hadlaya dad fara badan isla markaana ku sugan magaalada Mariupol halkaas oo la isku weydaarsaday tacshiirada rasaasa dad goob joog ah ayaa sheegay in halkaas ay ku geeriyoodeen dad dhowr iyo toban kor u dhaafaya halka qaar badanina ku dhaawacmeen ama waliilayaan dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dadka weerarkan iyo weerarkaankan wada ay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran oo reer Ukraine kuwaas oo intii dagaalku ku bilaabmay dalka Ukraine dilal qorshaysan ku fuliyay ciidamo badan oo Ruusha isla markaana xaalkoodu ahaa ku dhufo ka dhaqaaq raggan ay raqdooda ka tatalaabsadeen ayaa isugu jirabay Ruushku sheegeen saraakiil ku xigeeno hoggaano askar taliyo urur taliyo hurin taliya kooxeed askar dablayaal iyo qaybo badan oo ka mid ah kana tirsan ciidamada Ruushka waxay ku eedeeyeen in kooxaha fulinaya dilalka isdaba jooga ah ay tababar iyo qaabayn iyo weliba qalabayn soo siiyeen dalalka reer galbeedka ahi ee sida aadka u taageera xukuumadda Volodymyr Zelensky waxay sheegeen oo kale inay diidan yihiin ama duulaan ku yihiin siday u barakicin lahaayeen dadka reer Ukraine ee ay badbaadiyeen ciidamada Ruushka iyo magaalooyinka lagu soo noqday ama dib loo soo degmaysay ee ay noloshii dib uga bilaabantay ugana bidhaantay isla markaana la soo celiyay adeegyadii lafdhabarta ahaa sida biyihii isgaarsiinta iyo caafimaadkiiba wuxuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa ninkan u hadlaya Ruushka inay sii wadi doonaan dagaalada iyo dabracelinta dooyada iyo weliba ilaa inta ay ka soo gabagabeynayaan maamulka ka jira Ukraine waxa kale oo iyadana la arkayay magaalada Kiev oo isu rogtay goobtii dabka ah oo afarteeda koone iyo bartamuhuba gubanayaan ama qiiq ka baxayo sidoo kalena qiiqaabaysa meeshii aad eegtaba dhinaca kale waxaa iyadana la arkayay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka oo shir degdeg ah ka yeelatay xaaladda qasan ee Ukraine taasoo la filayo inaan wax cusub ka soo kordhayn aan ahayn hadur iyo hadal meel waayay weli waxaynu ku jirnaa wararkeenii ee Bahawr Axmed ee waxaa ku geeriyooday ceelka London ee Ariga Britain Saciid Jaamac Xuseen Gumcadi oo ka mid ah saddexdii nin ee ka sii qoyanaa aasaasayaashii ururkii SNM taasoo uu ilaa iyo muddooyinkii u dambeeyayna uu ku noolaa xaggan yar ee Faranji Saciid Gumcadi intii aanu ka mid noqon raggii ku dhawaaqay ururkii SNM wuxuu ku horeeyay jabhadii uu calanka u siday Cabdillaahi Yuusuf Axmed lana oran jiray SSDF afka Soomaaligana loogu yeedhay jiray kulmis ama soo dab taasoo ka dagaalamay jirtay gobollada dhexe ee Soomaaliya guyaashii 1978 ilaa dabayaaqadii 1988-kii sida la sheego Saciid Gumcadi wuxuu ku dhashay geyiga Yemen gaar ahaan sanadkii 1926-kii oo ay duntay dowladdii daraawiishta ee uu hoggaaminayay astaadkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu halgan dheer u galay inuu ka niib keeno iyo weliba inuu xanjeerka u xidho madax bannaanida jamhuuriyadda la baxday Soomaaliland oo wax ka tirsatay dowladdii gacanka
marxuumku waxa uu ku hawlanaan jiray intii uu halganka ku jiray in la qaato hilaada ah in dib looga soo laabto ama la baadi goobo wixii lixdankii ka lumay gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taasoo mar la weydiiyey marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed, uu sheegay inuu ahaa Siciid Gumcadii raggii diiday inay midoobaan labadii urur ee mucaaradka ku ahaa dowladdii ama xukuumaddii Soomaaliyeed, gaar ahaanna SSDF iyo SNM xilli ay dagaal hubaysan kula jireen taliskii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo uu ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay jamaadda SNM, haddana waxaa laga yaabay ma jirto cid ilaa hadda si toosa uga hadashay geeridiisa ama taariikhdii uu ku lahaa halgankaasi. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhi ragga gunta ka soo talay ku dhawaaqida jamaadda SNM: Axmed Ismaaciil Duqsi, Axmed Faarax Jimcaale, Maxamed Xaashi Cilmi, Xasan Ciise Jaamac, Xasan Aadan Wadaadiid, iyo weliba Siciid Jaamac Xuseen Gumcadi. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inuu saaka bilaabay isu soo bax, istaagtaag, mudaharaado iyo dhasalaalaaq ay indhaweydba dadka farayeen xisbiyada mucaaradku. Qaboonadii saaka ayaa bartamaha Hargeysa la isugu soo xoomay iyada oo dad jaabe-jaabe u badnaa ay marba dhan u yaacayeen. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cirro ayaa horboodayay dadka iyaga oo dhaafi kari waayay ciidamada bilayska oo bacraariyey. Askarta ayaa sidatay rasaasta damishka ah iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa, waxaana la arkayaa Cabdiraxmaan Cirro oo dadka u sheegaya inay tahay dharaartii koowaad ee la buufiyo. Meel sidan uga soo waabsan dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kooxda Cabdiraxmaan Cirro ka soo hangalaysteen iyaga oo ku soo tibaday fagaaraha diyaaraddu saaran tahay, halka Xirsinaa ka soo dusay luuq yar oo hormara doorlabeelaha damal ee magaalada Hargeysa. Muriin Axmed Cigaal iyo xildhibaan Barkhad Batuun ayaa rasaasi dhaawacday baa la yidhi, kuwaasoo la boogadhayayo halka la jeebeeyey 10 xubnood oo ka mid ah xisbiga Wadani iyo xogayihii warfaafinta xisbiga u ciid. Ciidamada ayaa garaacayay haween ka mid ahaa dadkii ku soo qabaamay iyaga oo jilib iyo laad ka dhargiyey. Faysal Cali Waraabe oo aan bannaanbaxa joogin ayaa markuu soo toosay waxa uu bitiyey in askarta haweenka garaacday ay reer ahaan u jirdilayaan dumarka oo aan laysaga hadhi doonin. Istaagdaagga maanta dhacay ayaan laga dareemin xaafado badan oo ku yaala magaalada Hargeysa sida degmooyinka Axmed Dagax, Maxamed Mooge, Koodbuur, qaybo ka mid ah Gacan Libaax, iyo weliba meelo kale, inkastoo la sheegay inuu ka soo bilaabay xaafadda Daami oo uu horkacayay Barkhad Batuun. Haddaba markii intaasi dhacday waxaa u diban jaaqay qolyaha wararka Hanfiira Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirro oo sheegay intani ay tahay barbilow wanaagsan, balse maalinta Sabtida siidhiga si badheer ah oo aan gabasho lahayn loo afuufi doono. Waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen, waxaan si rasmi ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonaya inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonayna inaan u warrano, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabada nool iyo gaasmaas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay. Mas-uuliyiin xisbiyaa ka tirsan baa intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo xabada nool ku dhaceen ayaa hadda dhaxtar ka yaala. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa siin doona gudoomiyaha xisbiga. Dadka nabarrada gardarrada ku dhacay waxaa ilaahay uga baryay inuu nabad gardarro uga dhigo, inuu caafimaad siiyo. Istaagdaaga oo soconahayay dhowr daqiiqo ayaa iska soo ilaaday, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha shir wariyaasha la isugu wacay ku qabtay Maxamed Kaahin Axmed iyo Siciid Suluub Maxamed, iyagoo dhayda ka cadeeyey inaan la ogolayn wax bannaanbaxa, isla jeerkaasna la isugu dari doono xisbiyada mucaaradka cadaadin, caburin, cagajuglan iyo handadaad lagaga hortegayo nabadgelyada oo khalkhal dareenta. Siciid Suluub Maxamed ayaa sheegay in waagii uu ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin ay rasaas lagu dhintay kala hortageen xisbiga kulmiya oo mucaaradad qaraar kala horyimi xukuumaddii xilligaasi. Wuxuu sheegay inay daba jaariyo u naceen Maxamed Kaahin oo dhinac taagna Axmed Siilaanye iyo madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inay ilaalinayeen ammaanka iyo xasiloonida dalka.
وشيغين اي تانينا تحاي تيدا تيدا يا ملوك تلوك تيدا ساكا واحد بلامي ربشدو مقالة هالقيسة لحيدا لقى بلابي او اي بلابين حزبي دا معارض كيسيبا حزبيقا وضني ويهو قامين ايان مدحدو دي سرع سيدي هروبا قوبا لنقادين وحي لاي مهدية ربشدها ايناني وحنا اينا قاد من وح داوع اوهو لشيغاني تشيرين كل يبا انو حق غدا مهو بو لكن قار تشنقدي تشيحدي يا قار ملاح بالسنفين تبوا لشيغي يا حقوق الكمي داوع لس لي مشي ربشدها ما انت دعي ee muddo lagu baaqayay lagu abaabulay dadka iyo shicibka iyo dhalinyarada ee la lahaa hal dhinto hal dhaawacmo dawladdu marna may jacaylaysan inay layso shicibkeeda inay layso dhalinyaradeeda mustaqbalka loo soo ugu dambeyntii taliyaha ciidamada bilayska Soomaaliland Maxamed Saqadhi daba galaya gabal ka cadeeyay isaguna inaanay xukuumadu ogolayn cid la soo doonato la salaalaq adiyad kibir banaan bax qeylo iyo buu isla markaana ay gacan wax kaga wanaajin doonaan أبني جودها عدنا كيير مينا إنه خلخل جلو وانو يسفر تاجنا وانو كور تجنا وانو شوتشيننا حسيلوني ده دلك وانو إلى ليننا شقدي أنا وحر ساعتين أنا وحر ساعي ويجي عدنا كيير مينا أبني جاي لخلخل هو يذا كتب عندك كوي مريسا إن على عرتي خل أنتي ما أنت قص ديرتكوا أنتي ما أنت لوك يستار ديرتكوا سبتي ما هي سجال سبتي هدي لبلن قارو هل قف أصوب حيير مين والله بنا ييري هذا رد دوينه نبدأ نلاقي العليو دبكة إنه إسكدينه أنا جانا هنا جارسينه إلي كل إسكداية ده كي يجي باتهين وانودين تاجني وايدن إلالينا إنا أبني جانا نلاقي العليو ودبكة إسكداية أصوب بحتاك بلا شرع جاي إسكداية قفروا بحصوص لو لبعت هذا مجاك بون قرص مسؤولية دانا وحقادي دونا عدة إذا سواء بمشي صوص صارتي أي قاد وركينا ربان تينو قد بدنا وحنا ديك قت جينا إنت ورناي وحنا كدرنا موجي وحويدين وقال كشجنا ومحمد هذا ندير تاني يقولون تدم بنبت قليو ينولي قولون أنت برشة إذا يينا القبط تقران كبس وبتك الله جو برباريو يجو تشوجا قريه هذا وحاتك رسالة حرمين قران إسلامي أونلاين حفتي جو قران كيا برشة حكيم كيا حسنات كدعاء دي حديث هذا رسول كيا حسابات كدنيا ديو حقوق دي شريعة هدي حيسكوك قلو حفتي عرورها إلا لغو محوري الحرمين كحادري هدا دو قولمون تاي براشادة دين تقراد كاقا وقابطيبا قرآن كا لوغدا سورة دها أفقا عربي كا براشادة حديث رسول كا إيا دمان علمي كا دين تقبرو أديقو برادة دا شوغا الحرمين وكو فضودين دون تا دل يدباد با براشادة دين تنصوبا كالحي الوحي فافاين علينا دا شاشادة كاقا مغدا الحرمين قرآن إسلامي أونلاين.